meel xun bay maraysaa. Marka fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa sida naftaada bulshada ku dhex nooshahay u caawin karto ama ku badbaadin karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cadnaan oo dhigto Linshop University qaybta dhakhtarnimada. Waa maxay dhibaatada cudurkani keeni karo? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay in cudurkani uu yahay sidii hargabkii oo kale. Waa run inta badan dadka. Laakiin dhibaatada waxa waaye, inkastoo inta badani dadka ee cudurkani ay u baahneen caawimaad dhakhtar, in kaloo naga mid ah ayaa u baahnaan doonto dhakhtar caawimaadiis sidii naftooda loo badbaadiyo. Tusaale ahaan, haddii cudurkani soo rito dad yari dhibaato ma lahan. Laakiin haddii dad badani cudurkani hal mar soo wada rito, waxay keeni kartaa in isbitaalada dhakhaatiirta ayna caawin karin dad badan. Dadka dhibaatada ku yahay cudurkani waxaa ka mid ah dadka cudurada qabo sida sokorta, dhiigkarka, iyo wadna xanuun. Waxaa isweydiin kartaa siduu cudurkani ku faafaa. Cudurkani wuxuu ku faafaa qaabo badan oo ay ka mid tahay in qof ku qufaco cudurka qabo agtaada, kadibna uu jirkaaga soo gaaro cudurka, ama in meel qof ku qufacay ama ku hindisay ama cudurkii hore usii taabtay jirkaaga aa gacmahaagad ku taabatid kadibna uu wejigaaga gaaro, taasoo jirkaaga soo gelin karta cudurka. Sidaa darteed, maxaa samayn kartaa adiga? Kow, haddii aad isku aragtid calaamadahani qufac, qandho, iyo dhuun xanuun, fadlan gurigaaga joog, hana booqanin goobaha caafimaadka. La xiriir haddii xaaladaadu xumaato elva qutiquy 11-77 oo xaaladaada la socodsii. Labo, badi dhaqinta gacmahaaga adigoo isticmaalayo saabuun iyo biyo muddo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Mar walba banaanka ka timaadid, intaadan cunto cunin iyo intaada wejigaaga taaban, tusaale ahaan. Saddex, u qufac sidaan oo kale. Afar, haddii aad taqaanid dad ka mid ah dadka cudurkani oo dhibaato badan u geysan karo, sida dadka qabo sokorta, dhiigkarka, iyo wadna xanuun ama cuduro kale ama asmo kale, fadlan u sheeg inay gurigooda joogaan, kuna caawi inaad u soo adeegtid oo kale. Ugu dambeyn, la soco cudurkan xaaladiisa meesha marayso adigoo akhrinaayo informationka ka akhrinaayo hay-adaha ay quseyso sida Folk Health Communicatorka, Elva Qutiquy, iyo Chris Infarmakhuunka. Kulligeen waxaa ka qayb qaadan karnaa inaa yareyno.